لكن ماركي تي في هذا يمادين اي قعانتنا كل جين تي في ديني حتى يقوم ما انت اي قعانت كوهيان سردونك الصوماليا ميانا ديه كرين يقابا فوديي ان صومالي لان ايدي تيجي دي مياشا لغا سارو او لغا ديو وحاويان ايدي تي قبي ما ديه كرين با وما انت مقدشو يوز ارقيسة ديفران ودي حيارة اكتهان اني جرين سواش واحد مدينا وده فاهم ما كان متي في هذا اللي يضحي يعني يقع واحد في تدي يعني ما حوش إذا ميديا أنا كنترولين وسومالي قعدت كل تين هذا سيف عن كوفان أوكي إيه هنا على رت دتك قر إتكاسي اللي إذا تهدد هذا قلت له هذا دتك صعدنا عن خاتي أنا كنت هاجنا خوف سيء كليته واحد تي مشكلة بعديك كويسته حويا سومالي هل دي دوين وجنا يدي بكب كبا iyadii ba maanta waxaan ku yiri in kala fardhinay federaal qaadatay iyadii ba u baahan iyadii ba maanta teedi la daala dhacaysa marka haday iyadii ka cabano eegdi haday iyadii ay inaku aragnay in waxina yeelayso diada ka siliita eeg inaka marka kaliidan oo in kam ciin hoosna halkay joogna maanta yamaan waxaan leeyahay dawladda inaan ka hadlay anuu ka hadli maayo Soomaaliya waxaan ka hadlay dawladdeena iyada hormuud oo jira anuu yaani kana Soomaaliya absolute waan ku fahmay eeg muhiimadda uu ku waa taasba anuu soo socdaa waa taa waxa maanta cadawga nacab ku jibinaya waa cid ku xukunta oo fiishin iyo aragti iyo aqoon midna lahayn iyadii baad danaysan qotay iyadoo mashruuc kasta oo Soomaaliya ka fulinay Soomaanta caasimadda Hargeysa iyadoo fududeysa yada fududaysa marka muhiimad waxa weeyaan warnaanta ma hayn ragii aasaasay Soomaaliland fadhiisiis u soo halgamay Soomaaliland dastuurkiisa qoray war ragga cid kama dambay wixii ka dambeeyay qasiyo qab qasbayn sanadii u dambeeyay ku jirna maanta cid hoggaanka u dhufan lahayd dib u shaandhay lahayd Soomaaliland ay moogna ay midoonina maanta miidiyahan iyo waxan istaba yaacay wadanka wada NGO buu noqday wallahi jo aniga anigu xogtaan hadla hayo ogahay wallahi garabidan wad yaabays ilahay riyaab ku keenay dad wadanka ogaato marka muhiimadu maanta waxay noo weeyaan dadkeen iyo dhundaatadiisa xitaa Muqdisho lagu hayo waa sidaan ku sheegay shirkad laga leeyahay Muqdisho oo Soomaaliland oo dhan dadkeedii dhaatadiisi ayaa haysaba Djibouti baa dhaatadeenii haysa Ethiopia haysa war marka dad kaina xukuma problems ka ugu weyn Soomaaliland waa halka weyn xukunka iska daba yimi ila taxadka wadanka shaandheyn iyo mafiiq buu baahan yahay inuu magarad marka muhiimadu waa taa dadka liita waxay noogeen maxaa hajraaciga nimba hadda koorka liyaana malaynayaa arrinkeena xusuusiin macal Djibouti xuduudku ka xidhan wuxuu yidhi hadaan tayda yeelana tahay ma yeelay wuxuu dhig Djibouti ayu dirsnaay buu ka xidhan maxaa hajraaciga meeyeen ma cid wax xiraysa aragta cid wax xiranaysa miyad aragta waxaad arkaysaa in Hargeysa wixii doona maanta laga filin karo barnaamij kastaba ama saxaafad ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto ama aragti shacbigaaga lagu kala qaybinayo ha noqoto ama waxa adiga lagu duqeynayo dowladnimada lagu burburayo wixiiba way ka fulayaan maanta marka muhiimadeenu ku weyn maanta waxa weeyaan nimeyow ninnimada shacabkeenna oo aynu soo celinno iyo waxaan aynu iska kicinno waa inuu u baahanahay doorashooyinkii nidaamkii iyo warciddii hoggaanka inuu dhufan lahay waa inta xalka ugu weyn maanta aynu doonayna ee aniga taladayda ay tahay waxa weeyaan war waxaynu u baahanahay cid fiishin iyo aqoon iyo curin leh curin dad curin leh oo waxa loo baahan yahay maskaxda ka keena ma hadda doonay intii hore aynu haysanayna qasaan waa ku socli aad iyo aad maya waa inaanu waxa weeyaan dowladda ku dhiirigelinaa inay dalka ka deyso qaska bulshada ay ka deyso mari hawaabinta iyo sidoo kale siduu sheegayay ninkaan ka hadlayay doktorke ay u joojiso waxa weeye dhaqan baambiitan ay wado oo runtii dambi weyna in ummad jirtay dhaqankoodii waxa weeyaan shaki la geliyo aanu aad iyo aad mahruuta wax ma lahayn tuwan daayiray badamisha inaan baa hadalkiisa jiitay daroodi oo rami waxa marka laga yimaado ila ma wuxuu dhahay war aniga waxa la soo barbaariyay in aan nin Raashid Isaaq nin Bini Haashim waxaan ka sheekaynaa diriyo orome iyo daarad waxaan ma garanayo dhahay marka waxa weeyaan Soomaaliland waxaan soo jeedayna dhaqan la baabiyo waa jiraa imween weeyaan oo ma jirtaan ka baabisid weeyaan
ay la mid wadan midan miyuu ku miday marka ha joojiso dhaqankan dadka aware ku tahay TV-da Soomaaliya dalka ka saarto Somaliland identity-geedu waa identity-ga dalalka jaarka iyo adduunka oo dhan weeyaan aanu hadda qurbaan jooga dal kale TV-giisu intuu yimaado dalkan deganahay asalan kala soo qaad waxa weeyaan Denmark ma iman karto Finland oo waxa weeyaan kama shakeyn karto dhaqan dadkaas u leeyihiin ama dhaqan Denmark dadka kale ku khasbi karmayso inta TV qabato ma dhici karto dadka waa counter dadkaas wadan kasta jiritaankiisa ayuu ka shaqeeyaa wadana wadanka kuma xaqiijin laakiin waxaan aqbalay in TV-ga Soomaaliya sirdoonkoodu uu maalin kasta wuxuu doonayso waa kaano soo dhigo bulshadeenu isku diro dhaqankeenu meesha ka saaro jiritaankii dowladnimo uu hawo yaraatay wax meesha ka jiro oo ka soo qaado caawad shaqo dood meesha ka dhacaysay dood Soomaaliland laga hadlayo yaraatay ma ahayn dood bilaa xad ah marka waxa weeyaan inay waxa ay aanu eegno marka diri waxa laga yimaado inaanu eegno wariyaha dowladan lagu yahay halkeenu joognay 10 sano ka hor anuu 10 sano ka hor waxaan akhrisanay jamhuuriyadda akhrisanay hadfan akhrisanay boqolkiiba 90 waxaan akhrisanay reer Soomaaliland baa Soomaaliland waxa ka dhacaya Soomaaliland waxa ka socda si maanta si Djibouti TV maanta aniga wareeriyay waxa laga mamnuucay Soomaaliya YouTube laga mamnuucay Universal TV oo leeyahay TV Soomaaliyeed waxa laga mamnuucay inuu ka shaqeeyo Ethiopia sababta dalka uu isugu jiraa TV waa dal gaara Soomaaliya TV waa dal gaara University of Somalia hukuma Somalia hacu wulaa gaara bidano laakiin inigi adeer oo ka baxay inigi maqlaniyo ya aan ku baaciye may halka aad marayso arintaas waxa iska dhigay adeer yirsig miyuu maqla gaara bidano horta miyuu maqla ha wax maqla ha okay bal way suudaan kusoo war horta niyo idinku waxa ka hadlaysaan dir iyo waxba ka hadlaysaan war waxaan neelala gaaray imka in dadkii reer Soomaaliland aniga iyo mooge maanta hadaanu isnaahna qadiyada Soomaaliland ka hadla oo waxa tiraahdaan waxa weeye daacidii marka la doodeysa arintaa wax ka dhaho Soomaaliland u hadla waxaan neelala marayaa in la yiraahdo maxaad Soomaaliland ugu hadlaysaa wallahi halkaasay maraysa oo magaciyo iyo maxaa la yiraahdaa hadii aan la ka dhigayo waxyaalo maartay ee maxaa la yiraahdaa hadii aan la ka dhigayo stereotype iyo naaraysi waxyaalo la isugu bixiyo macnaheedu waxa weeye Soomaaliland gabigeed waxay noqotay timir xabaal taala timir xabaal taal bay noqotay dowladnimadeedii dhaqankeedii qadiyadeedii waxaad arkaysaa tusaale ahaan waxa Twitter laga furaya Sacad Yunis iyo waxa isdilaya boo waa laba beelado yaryar oo aanan anigu waligay midna arag meeshay tagtay ya ay sidoo kale waligay ma arag meeshay tagtay dadka wallahi waxaan arkay mid soo jeeda qalaafe oo haya xogta Ali Zaid ka dhacday qabiil la dhaho reer waraabo ay waligay maqal barashada ay ku sheekeynay balka oo maxay ugu dhacay markay fursin galday aniga saaka waxaanu hadii aan la ka dhigayo isku dilay niman aan nin qoy ahayn hadii aan ka dhigayo reer Soomaaliland iyo de qaar reer Soomaaliland hor yaacaya oo taloobay oo waxa weeye ummadoodi ka taloobay markii aan idhaahdo ilmaha riyaalo arintan dadka Soomaalidu way soo dahayaan dadkii dalisay meel wada deganay ama ceelka isku qabsanay meesha isku qabsay arintan waa arin yar oo local laga jifo yar yar hooseho meel wada degan weeye balukaadiya marka horta xaqiiqdu waxa weeyaan adeer markii inaga dadkeena in hoggaaminayay ay waxyaalihii minorka ahaa wax weyn laga dhigay imika arrimaha ugu sahlan Soomaaliland imika for example election issue waa issue aad iyo aad u sahlan Canada imika deganahay weliga xataa maalinta doorashadu dhacayso ogaan maysay dalka inay doorasho ka dhacdayeen kale wallahi inaadan ogaan inkastoo da aan ku beerisamka samayn karin oo Canada wadanka ka duwan yahay laakiin haddana waxa weeye qofku inuu codeeyo maalinta qof la doortaa wax weyn maaha inaga markaa waxa juhdigii iyo daalkii ugu badnaa lagu bixiyay waxyaalo yar yar oo aan masqaala dirtay imika aroos baa la isugu imaanay TV-ga in taaganahay inan baa la bixinayaa qabyaalad baa laga hadlayaa wax yar baa meel ka dhacay cirkaasaa la geeyay qolaha halkaas aan kan joogay sheegay in la joogay marka baasha waxa ay nala maraysaa
إن دتكني قار أي أقبلان إن الصومال أنت كحشودة فهذا يمك واحد وفرصتها لاس عارض مركي دوا تدو أي وحكي السعودين ورباهنتين إن في سينجل ديو يسود قي دلني هذا دتك ترى هذا بدل الكوح تحيهين معني والبوي يسود قي جري قاركود ده وحابي هاي رج هوش أدد هنا يو سيف عم باوي مارته يو وتبينا يني في سينجل ديو وحنو مالي ده يو وديل باب ولا قلة كوا كانوا ويتبيني مالمي نخبركين وحكد عين دلني هذا غير سومالي لان فيسبوك وحكو قريه هل الملك مليون روح للسعودان هل قفوا كم يد سومالي قار ولي بديجان كسر شيء ده حتى صودي وحكم ده نكان ليه هذا معها هو كيبل تيفي واقع ورا كشقي تري مع مقيس جد بقي يكان رياض برع ما تغنى يعني مقيسي حسوسية قدحه قليد أو نكان نسان ويا تيفي هذا لا ما قليد باليه قليد بحكم ده قليد فور ده بحكم ده ده كأني عادي هاي ليد كهابا كم ده هل قفوا كهل اللي متشروا حتى عن باري تاريخ هذا إما كما قال هذا إن ضد عناصيري أي سوغليني قبين حتى لقيه إيبا ما يشوش الميديا هدي عدي سوغليني سينا ضد يروك هوبانو وسيرايه وحوية شعبه با سوغليني ما لها سوكاد لقد يدي علومة دي صلاة الدين تي ضدكي وحقرت كاها فنانين ضدكي سامين تلحال غفكاد لماي مركا حدنا إنتا وينو هاد لينا وقادة لكي ينو كاهد لينا وحي ينو كاهد لينا إنقا إسكاهد لينا innaga iska hadlayna macnaheedu waxa weeye innaga iska hadlayna innaga ismagciiseenayna oo dhexdeena dagaal dhexdeena baa la wada marka waaba saleel laba tv ba universal tv ba iyo dadkeenu daawada war qarimeen in masiiriga haba waxa gacanta ku haya dadan ehel u ahayn cadaw ku ah ya waxa ka arriminaya dad anaasira oo nasteex isaga dhigaya marka ragba waa ku rageeyay رجينا هلكن شو بروح أكون جولي ستان إما كلفتر كذا موضوع عوا أنا فرني رج بدن وحوي قارقود هلكن شو أنا قل لي حسي وحبي بروح كده كتير مصبي حبي كل سبي مقدس سبي سبي وحاي نرتي إني نذكر تاعي بنو سومالي ده وحال رأي لقى قلنا يدت في ساق ورمك قلنا مركي ماشي هنا الله سبحانه ده ما قبيل كاير دول بانتي قل هذا هو انتهى هلك هذا قالوا نقول أحمر وأنا بيوي وبيوي ورمك حلو إن الأحمر كرا ولا الشيبان كرا ولا الهشين كرا تحالف ولا يلا كرا سياسي يمد وحوي نقالبة لكن وابين أبور صور كلا فول حماينيو السيدة كلا لوي كيسير يحبك في الجيران مركب بالهرطة إنه مركب إنه مركب أرنتا عاوة كلا إنه كهد لينيه مسيري أما دا إما كبتان هل كان كواهستان كوا لهد لينه أينو كلا صار أينو كلا صار أليك ودوكتين دانين معارضه فوق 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 بانه لكن فرين تاعو مركا اي كسعوتو عيد عدو كوا كانت معارفة كوتا هاي ايه كانت محافظة كوتا هاي با ايه مركا هدي على الكردقة ايه اعدادك اقو قطلق اشياء اينا تلمانتو تراهدو وحاسا حكومة دي كخلده وحاسا حسبية دي كخلده وحاسا عدادك اينا وقانكا كخلده وين كوكا لسار ماتا يا او انا يسكو بحخلده بي مركا واني دي كوبا دي ايه سلطانو war social media han gacanta ku dhigan iyo Soomaali idinkaana u af badan dad masaakiin oo garam garama ayaa hadii aan ka dhigayaa arimahiin u daba fadhidaan oo waxa weeyaan hoggaanka idin qabtay u qoskay amow ha suldaan oo salaam ya horta adeer goorma ku dambaysay dalka horta siyaasha labaatan sano ka hor bay ugu dambaysay aniga wada ha warun tawayn timadi sultano nafteen kanu waan jooga meeshan orti good news ku waxa weeye in lagu xiro weeyaan mucaarad adag baad hayd waagi ba gacanta waan lagu leen meesha uu nais mahdud sultano waa wax weeye oo aan la yaabno musabbih ma khayda saad ku ee xidowaan waayo xaraba meeshan ku aan baxbaaban islaay siyaasi weyn ka noqo saddex shoon ha lagu xiro deewan la yaayo cod xidow marka suldaano een meeshan horta waxan propaganda la ilaahdo dina majority dadku way iska diyaan
إن دكتور بوشيد الرسمال لو حكوا دعائي إن أدب أقوم توبرتين إن في جامعة دي بعيال كود بحن إن إمك أرنتن الرسمال وكله هرجيس أدت كتريد الرسمال وحاول وقص ليه majority of people هاو قادن السودان وأفرتن ير العقد الرسيو السوشيال ميديا الصوديو هاو قادن majority هو قص ليه تذكر وحن إمك لسكو خوخني حكومتنا هم مقرن سايرون تفشل لكن دكو population أهان وهم يسكت دي الدنيا propaganda دا سعطة قد يدو دي والي تشبين كرواي social media بالغا قي قيليا لكن قد يدو دي والي تشبين كرلا ياي مركا إمن كوحلي لهذي أرامو أرامو بي سيدنجين propaganda da ida samaysay wan garna in wax weeyda dawladdi faqashta ahayd baa waxan ka shaqeyn jirtay in otoreerkan isaa wax weeyeen iyo waa dad adag oo boqol sano maalin lixdan ka sanadood ee ilaa dawladdi faqashto ay timaatay in reerkaas in kali jabiyun bay ku jirtay wani dhici leedahay mar walba ay isoo dhawaato oo la israado way inuu isoo dhawaadeeno waa kuwa iskali jabin doono meelun deheshiiska keenaan arrintana niyo sudaano meenti dhowito waxaan joogay hotel baan joogo ninkii Cabdilaahi Dah baa joogay arrintan buu ka shaqeynayay ninkaas horta waa nin waa halgamaaqar niyo aad qarinkiisa u jecel xisbigiisa ba kamuu shaqeynayna wuxuu ka shaqeynayay arrintan oo markaa aqoon yahaan fara badan buu isku keenay oo kala xisbiya ah imka sidaad sheegaysid ee leedahay xisbinimadu way ka weyn tahay dad isaga taageera qaar kulmiyaawan meesha joogay qaar demokraansa wadani qaar cid qaar urada kale ah marka arrintan buu ka hadlayay oo laa wax weeyay in meel isku soo horjeedo oo ma garanaysa madhad institution la sameeyo arrintan social media waa run wanaag la adkaaday laakiin social media laakiin reality baa laga adkaan kari waayay reality gii dadkii waxay noqdeen dad ilbaxa jaamacadii ka baxaya waxa weeye dabaqooyin harkiisa intaas oo dabaq ba ka socda dad horumarkoo ka shaqeynaya noqdeen social media hii waxa nagala adkaaday waa one single reason waa hal qodob waa dowlad la'aan dadkan markaa isla burburiya Soomaaliland dowlad baa taageeraysa iminka maamulkan yare shan iyo tobanka cisho ku dagaalimiyey magaalada Garoowe deshan iyo toban cisho dhan ayay iscaabeeyeen saddex cisho dhan bay iscaabeeyeen waa kii boosaaso ku dhex dagaalameen waa kii waxa weeye Garoowe ku dagaalameen iyagan ma leh maamulka yar baa haddana waqtigiisii intuu gelin lahaa inuu isbisi lahaa ayuu waqtigiisii gelinayaa in Soomaaliland magaranaysa lagu social media laga caayo accountyo loo samaysto marka dhinac inaanan social media-dan kula tartamin ama garanaysa annagu midnimadeeda ka shaqeyno cayidooda iyo xumaantooda aanan waqti ku lumin waa si fiican dhinacan kalena Soomaaliya oo ma garanaysa sheekadan irir Soomaaliyo hugaadan iminka socotay dadku kuu qosliyaan hadaad jaamacad uba tagtid waa wax fiican maanta horta Universal TV wuxuu islaha dadka isku dir maanta laakiin markaad aragtid kribyadii aqoonyahankii ciyaalkii raay 20 jirka ee oranaya bloorta oramada halkaa ay dhigee irirkan iyo dirtan aad waxa weeyaad aanan maqal wadigeen bal ka sheekee iyo waxaana sheegaysid iyo kii raawan ka helayay yiraahday horta DNA ma haysa bal hadalka inaga dhigo oramadan leedahay dir weeyaan oo DNA-gi ma haysa waa the reality on the ground ma garanaysa today in Soomaaliland dadku aad iyo aad bay walaayay anagu farxay runtii inay dadku aad iyo aad ay aqoonta u barteen oo jaamacadii wada buuxiyeen oo i question gareeyaan way question gareeyaan maanta mid waxaan arkay maanta suldaan oo mid su-aal ku weydiiyo maxaa marka horta sideedaba ka hadalka dir yaa dirayaan ahayn maxaa muhiimad gaar maxaa u sameeyay la Soomaalidu cid hadda imanka qabaayil miiska saaran oo ciday galaan iyo 24/7 la hadalaya ma jiree ka hadalka arrinta laftirkeedu ama dadku aqoon ha yeeshaan sidaas sheegtay ama iska daayaan faa'iidada ku jirta ka hadalkeedu muxuu yahay in lagaba hadlo oo la isaga yimaado oo laga munaashaqoodo ilaan arrintaasi qadiyad bulshana maaha arrin siyaasadeedna maaha waxaynu nahayna weynu garanaynaa sheekhu waa ka halka ku haasnaa deynu saaq ka hadlayno intaas aabay naga badanba
هدي على كده يو عروتي سنو كوكو ده عاصم مركا هذا القضية داسي ما ها كده جاي توبك يه موضوع تاجي مركي ده هرب ها ما أنا ما كتشوا بيه ما كتشوا قرب دان حسيوا شاب كم سعوي كده نحوله كده نحوله عروت عاص شاكدا نورتا بلا معناها واحد كانت الدولة الدنمي كفاديدا وحي ربطال لقرن لأياي تدكو وحي نقضين لفت الكوب ويقرن لأيين وقد يدا محاي تاي محا وامحاي إرر كانيو درني مدانيو وحان نقلوشو بيسي وامحاي قرن بال الربي قرن كوني سومالان بوها هدو سومالان مركا لقدقو دقبيلة بادقا ماشا محاي تاي بروباقاندا دان إساق كسوق دعون ولينا إساق وكسوق دعون موقتاي والدولد مركا الشاكد وحوية انتقريشن كان صوماليا لالا ربو ايا لاروا إن لايراه دو إساق وحوية دير أو دير تياني كالقو إنو وحاسو كالبي لحجيدا لكي و انتقريشن إلا سامالو عنكم نغسو كالبال و انتقريشن ويان شاكد وددكو ويفانسين يين لين عمنا كنفيوز بيكيين way fansin yino dad ku tiray erer iyo waxan iyo waxna dad imka qofka wadada iska maraya islaan yar wadada iska maraya dad waxay kooranayaan inuu qaran baynay Soomaaliland baynay maxa keenay sheekada way fansin yin in magaran sa sheekada ne tahay Soomaaliya dib ugu biiro oo halka erer noqdo oo dir erer Soomaali noqdo way fansin yin haddana confused bay yino waxay oranayaan maxa sheekadan ba keenay markii hore marka sultan wuu ka digayay niyo confusion gaas ay jira laakiin dadku way iska caabinayaan ma waxay aqbaleen oo waxay wax liga daadiciyay ma 80% markii uu kaas warjeedsanayaan maqaaxi walba oo Soomaaliland ku taala dad sheekada la timaad wuu nim kaarkiisa wax laga aqbalay ma jirto waxay kooranayaan dadku aqli way leeyeen waxay kooranayaan haday tahay haddii leedhiin alliance magaranaysa sheeko alliance ah oo aan qad yiddaada aad wadatid anna aan qad yiddaada wato walaalay sidaan ku shaqeyno anna qad yiddaan ka rumayn wax la aqbali karo laakiin hadaa leedahay isir ahaan ya sheekh halka ku aasan ba isirnimadiis la baabinaya wax la aqbali ma marka dadku way fansin yihiin qurbajoog tiyani moodininay sheekadani dadka ka dhacday laakiin waa la isku dayaa unfortunately dawladdan magaran saaska fashilatay ba runtii aanan garanayn waxa sheekadan ka wado laakiin waxaan fahmay in ay tahay sheekada integration ka ah ee dadkan la rabo in dib Soomaaliya lagu celiyo dib u aqbalaano ay iska joogan taariikhdoodu in sheekada tahay in aqalna garabitaano waxa ka wada dadkii waligoodba propaganda sameen jiray ee faqashti magaranaysa ka aan oofanki ee lagu soo toobaray propaganda dan ee waxa weey sawiranta beenta ah ee berbera magaranaysa gaal baa lagu waday ee sheekadii beenta ahayd talaax baa ugu horeeyay meel la bomb gareeyo iyadoo cid walba ogtahay inay burco ahayd meeshii ugu horeeyay ee diiday inay cashuur bixiso laakiin taanka uu ka saaray iyagu tooda ha wataan ya waxa weeye haters will always be haters ma garanaysa waqti farabaan lagu malumiyo intaas ay ka adagiin intii aan hargeysanay imaadeen iyo hargeysada maabkeeda eegayo waxaan eegay magaalada ugu dhow dadkan ma garanaysa de systemka ku soo koray magaalada leeyeen waa xaafad yar oo hargeysa kamida xaafad yar soo garow lagu ma faano garow waa xaafad ninkan deganahay ay kamid tahay wallahi billahi maxamed haybe ba dad fara badan garow inta israjister garaysay election king kamaanti dowladda degmadaas oo kaliya 26 June ayaani garow laakiin marka waqtiga uu waxa ay kulmiyaan dadka magaranaysa kaan oo faniska waa waxay dawlad la dhisin karayeen waxay dad la noqon karayeen waxay horumar la gaari karayeen dadkana dad waxa uu ma jeedaan ayduuday iyo maaliyaan iyo biyo taariikhdooda beenta ah way wada ogiin waana wax weyn oo wax magaranaysa very simple ah waxa waa dad isku arkay in laga badiyay waa dad isku arkay marka in ay hadal uu ku badin karaan marka qorto joogto tan waxaan run la ku soo biiram garanaysan the institution da samaysta dadka magaranaysan ka isaaq janisaar kale ka shaqeynaya isaaq janisaar wax cusub maaha waligeed bedded ba ka shaqeyn jiray
ان السلام عليكم جماعه سوى السلام يا وهاي ونوي امريان هاكن كم قاعدين على موضوع في عم بصوره موضوع كان لحيره يونيفرسال تي في يو دوره عن يونيفرسال تي في نوصل صوري وحن دوني انا وين انا اسكتاغو دان كلاين اسكتاغن دوني بعد انا عدد كما غران اسو حي كي يا دان كلو او لحيره ايدنتيتي كما غران اس قبائل كيا شا قبائل كا يو نو اساو يو قلاها القوه een ma taariikh cusub baa la sameynayaa iyo magaranaysan dad inagu ma nihin ethnographers oo magaranaysan ma sameynno taariikh cusub ma sameynno dadka isaaqo maartay wali god baday waxay ahaayeen dad isaaqa anigu markii ugu horeysay 2023 aan maqlo isaaq baa dira iyo isaaq baa magaranaysan halkan gala iyo isaaq waxa ay kale gala een waxa ay igu noqotay magaranaysan waxa ay loon jiray magaranaysan inuu waa iska riwaayado kale comedy taswaatas waxa dadka identity goodu magaranaysan ma aha wax fluida ama magaranaysa socdaala ama soconaya ama wasabaynaya sida magaranaysa suuqa lacagta oo kale tusaalahaan marataas wadaas aruuxan doona markaan iska taago dhankan in arimaha la xiriira dhanka state ka iyo intelligence ka iyo sufficient ka iyo qaabka magaranaysa umad loo weeraro laba umadood hadii ay ishayaan ama magaranaysa laba dal hadii ay ishayaan oo waliba waxa isku hayaan uu yahay jiritaan isku hayaan waxaan loo yeero magaranaysa existence Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka dhaxeeya waxa la yado magaranaysa in existential crisis waa laba wadan oo isku haya jiritaan Soomaaliya waxa leedahay Soomaaliland ma jirto dal ma aha dad ma aha in wadan ma noqon karto sanad kuma jiri karto raalina kama nihin marka hadda way cadeeyeen si fiican way cadeeyeen in badan bay cadeynayeen muddo dheer bay magaranaysa arrintaasi soo taagnayd walaa ninka Soomaaliya ama reer